جديد كوميشن كقرن كسومالي لانو ما نطور باهين تاكلها لنيا يتامع عدد السنة اجي مقالة دا عير قابو ايا واحا ايشي اجيني وينشيقي لباد ديوانقلين تاعود بحياش السومالي لان سوق بقابو باي اسلام اركاسين اي ديوانقلين تو كاسي سعون دونتو قبل كسنة اج مدلبط دوبادا قدوميها كوميشن كاي دقم دا عير قابو محمد علي تيرشي ايا قدوميها كوميشن كاي قبل كسنة اج احمد علي بيحي ايا فافاهين كبحيي قوبها ديوانقلين تاعود بحياش وكاسي سعون دونتو gobol gobolay een facekii ugu dambeeyay diwaangelinta degmada Cargaabo een waxa ka horay oo kaliya taa imika degmada shan goobood laba risijwaalo wareegaya dibada een saddex baan leeyahay saddex sorry meesha la yubey fiqifuliye iyo yufle magaalada gudahaana waxa ku haray laba goobood oo ah boostaha iyo kulmiye een si wanaagsan baan ugu soo dhamaatay nabadgelyo ku soo dhamaatay umadu soo dhaaday diwaan gelisay inta hadana waxaan oran lahaa dadka ka faa'iideysta waqtigu waa yaryahay 14 cashad dambe inoo hadhay imka ruuntii gobolka waxa ka soo jeeday diwaangelintii waxa ay socotay imka muddo 14 cashad ayaa dhamaaday 14kii cashad ayaa gobolka ka bilaabmaya oo degmooyinka oo dhan leh ee degmada Cilifweyn iyo Garaadag iyo degmada Arigaabo iyo Baranba way ka socotaa tiiman baa ku haray kuwa kale degmooyinka ku maqan 14kii cashada meelaha dadku ay ka kala ay joogjoogaan ayaa la geeyeenaya waxaan reer Sanaag ugu baaqayaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan diiwaangelinta waayo libaysan mayno guuleysan mayno hadii aynaan afriis tumanka cashay dambe ayna guntiga dhiis iskaga dhigin sidoo kaleena commissioner Cabdiraxmaan Aadan Weydi iyo fayeenka commissionka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag aanay diiwaangelintu sidii la rabay uga qabsoomin sidoo kaleena waxa ay dadka isdiiwaangelinaya uga digeen inay isku dayaan inay laba jeer isdiiwaangeliyaan guul inoogu dhameeyay wajigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyeyaasha oo magaalada Cergaabo gudaha ka soo xirmay 10kii goobada magaalada Cargaabo oo ay ka soconaysay 14 cisho ayaa xalay fiidkii la soo gabagabeeyay qalabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkiiba si nabadgelyo ah ayaa alxamdulillaah rabbil caalamiin ay ku soo xoroodeen oo maanta wadinka arkayo ku halka yaala gobolka guud ahaan 13kii cisho ka soconaysay waxa ay 14 cisho oo ay noqon doonto waxa loo yaqaan rijwalka ama kaabista dadkii ka faa'iideysan waayay ama fursada u waayay inay ka faa'iideystaan waqtigii hore inaan u dhigno tuulooyinka oo laga yaabo in kidkiiba uu yaalo tuulo laba cisho ama saddex cisho meelaha aanu ku tumeyno in dad badan ay ku hareen ka shaqeyn doonaan amaba kaba shaqeeyeen ba degmooyinka degmo doorashooyinka Garaadag, Cilifweyn, Cargaabo iyo Baranba waxaan dadweynaha gobolka ugu baaqayna intii aan isdiiwaangelin inay ka faa'iideysan fursadan 14ka cisha waxaan islaahay qof quri ku celcelin maayo laakiin imigu waxaan nahay inaad ku celceliyay oo waliba dhowr boqol gaaray waxyaaba la yaab kale laakiin waxaan qodobkan aad uga digayaa waxa weeye qofku inuu isku dayo inuu mar labaad isdiiwaangeliyo marka weli waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa oo ku boorinaynaa ku goobaabinaynaa in ay soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan ee la doonayay lalahaa gobolku waa dad badan baa ku nool inay isdiiwaangeliyaan ayaanu doonaynaa inkasta oo komishanka doorashooyinku runtii aad uga xun yahay in ay suurtagal weeyday in laba degmo ayan diiwaangelintii ka dhicin sidii la doonayay ayan u dhicin haddana waxaan ku faraxsanahay in gobolka intiisa kale ay si fiican uga dhacday meelaha qaarkoodna dadku degmooyinka kale waaba ka yimaadeen oo iska diiwaangeliyeen wajiga maanta bilowday waa kii u dambeeyay 14kii casho ee u dambeeyay ayaa maanta bilowday oo sabti oo 14 casho inoo soconaya taasina waa mid muhiim ah waana tan sheegayo lahaa dadku aad ha uga faa'iideysteen 14kan casho ee dambe iyo waliba wii kamid toddobaadkiina dhaafay in qofku meeshu doono iska diiwaangelin karo degmada uu doono meel degmada uu joogo meesha uu doono oo ka marka hadhowto ka codayn karo si kastaba ha ahaatee waxay masuuliyiinta commissionku sheegeen in maalmaha soo socda gobolka soo loo rari doono sanaadiiqda diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland halkaasii oo diiwaangelintu ka bilaabmi doonto Cabdiraxmaan Axmed Ilsar